gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa soo xiray isla markaana soo gabagabeeyay shir muddo 4 cisho uga socday jaamacadaha Goliise ee Soomaaliland magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxana shirkaasi lagaga hadlay qorshaha 5 sano iyo sidoo kale horumarinta jaamacadahaasi Goliise ee Burco. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadaha Goliis Cabdi Xuseen Gaas iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Goliis Fariicada magaalada Burco ee gobolka Togdheer Cabdi Xakiin Maxamed Cabdillaahi waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qorshahaasi. Maanta waxaan ku soo gabagaboobay in loo qorsheeyo loona fuliyo bahda Goliis arday, shaqaale iyo cid walba oo ku xiran iyo waalidiintoodaba in loo khidadeeyo 5 sano ee soo socota qorshihii jaamacadda Goliis ay ku socon lahayd. Shirkeenan maanta waxa uu ka tarjumayaa tayada iyo garashada iyo quality iyo qiimaha ay jaamacadda Goliis leedahay. Waa jaamacadda keliya inta badan strategic plankeeda iyo waxa ku socon lahayd iyo qorshaheeduba ku qoray oo cid kasta usoo gasha ama u timaada ama la kulanta ay garan karto jaamacadda halkay u socoto iyo halkay ka timid. Waxaan rajaynayaa inaynu qorshayaashii iyo qorshihii aynu samaynay aynu soo wada fulin doono waxyaabihii challenge ama comment loo baahdana dib la isticmaalaa xiriirka deegaankana la xoojin doono. Soo dhaweynaynaa waxaanu dhammaanteed maanta aan ku heshiinay inaan strategic plan-ka hegsigaas inaanu sidakii hore u hirgelinay 5 sano soo socda hirgelino iyo curriculum-kii manhajkii la dhigayna inaanu aad uga sii shaqeyno oonu midayno sidii loo dhigayay macallimiinta iyadoodii wixii oo dhan aanu ka wada shaqeynaano oo dhan anagu ka faa'iidaysanaynaa casrigan aynu joogno ee digital age ee maanta aan loo baahnayn inaan la ascaalanba ceer gaaba jooga inagoo argeysa joognaa ma burco aanu shirarka wada yeelan karno. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa iyaguna soo dhaweeyay qorshahan lagu horumarinayo jaamacadaha Goliis isla markaana lagu tayeynayo waxbarashada jaamacadahaasi. Waxaana waxaan rajaynayaa dalka oo dhan maadaama ka socotaan inay saasoo kale ay tahay Goliis isku mid tahay aad baan ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo qorshaha aad samaysateen ee 5 sano ee soo socdo aad ku maaraynaysaan jaamacadda Goliis. Waana loo baahan yahay wax kasta inay qorshe iyo hadaf iyo ujeeddo ay leeyihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa mar labaadkana waa idin soo dhaweynaya madaxda ka socota dalka ee jaamacadda Goliis. Aad iyo aad baan nagu faraxsanahay in lagu qabto maanta gobolka Togdheer qorshe hawleed ee 5 sannadood ah halkan loo fadhiyey lagu dejiyey ee maxaa dhacday qorshe hawleedkii 5 sanno ilaa 2025 in halkan lagu dejiyey aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa arrin qiimo leh, waa arrin muujinaysa horumarka iyo kobaca aqooneed ee jaamacadda ku tallaabsatay. Qorshahan 5 sano ee lagu dejiyey shirkan ayaa qayb ka ah dardargelinta iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee ay bixiyaan jaamacadahaasi Goliis ee ku kala yaala gobollada Soomaaliland. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.